wuxuu ku xiray ninkaasi waaranka maxkamadda degmada waxaan aan tusi doonaa oo cadeynidiina waarankii aan ku qaftay ninka oo ku xiray saldhig Ibrahim Koodbuur waarankii waa kan indhihiina ayaa ku arki doontaan waarankii waa ka waaranka degmada lagu soo xiray qof shacab oo muwaadin oo lamidna uu dacweynay daawadi kala haysay maxkamadana daawad u taalay tiina waran ku soo go'ay isaguna waa ku qanacsay markii aan wareysanay waan garanaya in daawadaasina way jirtaa aan waan xaqiiqo miir hawsha kale keenayna waan wareystay waxaan ku leeyahay maxkamad rano si wanaagsan u baan u soo raay waan garanaya buur kiiska la haysto maxkamadan ka damitay waan ogahay taalo waa lagu xirayaa lagu soo taa waan ogay buur kiiska xargana raali baan ku ahay ninka dhibanina isagu ooyay maalin la wadi la socday maanta oo ay taariikhdu ahayd 14kii bishii koowaad ayaa waxaa saldhigga lagu soo xiray nin eedaysanaa oo loo haystay deyn deyntaana waxaa soo geysay warqada lagu qabanayo waxaa soo geysay maxkamadda degmada ninkaasi waa nin siyaasi ah oo ahaa haddii wax kale la sheegayo anagu wax kale ma ogin laakiin waxa loo haystaa waxa weeye kiis uu maxkamadda ka damintay oo lacag loo haysto lacagta dadkii dhibanaha waxay soo goosteen warqad waarana oo lagu qabanayo ninka muddo ayay nimankaasi haysteen ayay warqadda la waruurigeen ninka la raadinayeen waana waayeen maanta bisha 14 ayay ku soo guuleysteen qabashada ninka saldhiggaana lagu keenay ciidanka booliskaana soo qaftay saldhigga la keenay saldhiggaana ku xiran yahay wax siyaasado oo ninkaasi u xiran yahay Axmed Muumi Seed baa la yiraahdaa wax siyaasado u xiran yahay anagu siyaasad shaqo kuma lihin in ciidanka booliska baan nahay siyaasada kama falcelino xadgeedana shaqo kuma lihin laakiin anagu wixii kiisay dhacay nalo yimaado ama amar maxkamadeed oo ka duwan ba kiisaska kale ayaanu ku qabanay ninka wuxuu ku xiran yahay ninkaasi waaranka maxkamadda degmada waxaan aan tusi doonaa oo cadeynidiina waarankii aan ku qaftay ninka oo ku xiran yahay saldhig Ibrahim Koodbuur waarankii waa kan indhihiina ayaa ku arki doontaan waarankii waa ka waarankaas ayuu ku xiran yahay Axmed Muumi Seed magaciisana waa ku qoran wax siyaasadu u xiran yahay iyo wax kale loo haysto midna ma jiro cid kasta oo doonaysa arrinkiisa inay ogaatana wataa cadeynta uu ku xidhnaa dadka miidiyaha soo gelinaya wax kale u xidhan yahay ninkaas wax kale uma xidhnaa cidda wax kale sheegisa iyada sheegi doonta cadeynta aanu hayno aanu soo hor dhignay ee ha keento haddaan la ciidanka booliska inuu siyaasadda qof kale waa kiisaska iyo dambiyada dhacay markuu shaqaleen amarka maxkamadana sidiisa loo fulinaya dalkuna wuxuu leeyahay qawaaniin iyo sharci iyo xeerar buu leeyahay anagu si wanaagsan oo sharaf leh anagoo ixtiraamayna ayaanu qabanay saldhiggaana ku xidhan yahay baritoona wax la geeyay horgeyn doonaa maxkamadda kiiska ku shaqada leh awoodda leh askarta markii aan u diray waan u sheegay waxaan ku leeyahay mas'uula wax dhibaatii iyadii ka gaaray si roo wanaagsan oo ixtiraam leh haddii idin soo raacoon ii keen haddii kala fara ka qaadan labadii askari iyo dhibanihii oo la socdo garanayay ayaa tigay markii lay keenayna waan wareystay waxaan ku leeyahay maxkamad rano si wanaagsan baan u soo raacay waana garanayaa buur kiiska la haysto maxkamadan ka damitay waan ogahay taalo waa lagu xirayaa lagu soo taa waan ogay buur kiiska xargana raali baan ku ahay ninka dhibanina isagu ooyay maalin la wadi la socday buur marka cidii doonaysa anagu waa naga cadeyntii idin soo hor dhignay wax kale oo siyaasadda ku jiraan ma jiraan cidda waxaan kala gelinaysana iyadaa dan leh wixii la soo gelinayo laakiin ninka warqadaas ku xiray waaranka maxkamadda degmada ay soo saxeeday amar baan ku qabnay inaan soo xidhno maxkamaddana waan horgeyn doonaa hadii la haydaa Britool hadii la haydaa subax maxkamadda degmada ay soo saartay waarankiisa anagu kulli waxaan u adeegnaa dadka maganaasa maxkamadaha wara ama awamirtay soo saaraan iyo mujtamaca dhibaatada isgaarsiiyaan aynu xalinaa lagu deetana maxkamadda lagu gudbanaa eedaysanaa si fiican baa loo qabtay waaranka maxkamadda degmada lagu soo xiray wax dhibaataa iyo wax hawl siyaasadeed midna ma jirto cidii haddaba hawl kale kaga jirto dadku si kale u qaaday laakiin maxkamadda degmada waarankeeda lagu soo xiray tiina subax la geynaya hadii la raa waan ogyahay kiiska lagu xiray
هول بحكمته دقيمة ده إسكوجين ما كان ويدنا ونوشين دبعتك خلاه إياه أن هولا خلاه صليج يدوه قبل سنين مثلاً وأما أمرت محكمة ده يددونها إسلام وعيا ما دبعت إسكارسينا يا أي مثلاً يدوه قبل سنين سياسة نشوفك منين وحنو شيء يا يعني أمضى يا إدنا رجيس سنة مغلسة أن واركاتي من الله سبحانه قف شعبه مواطن الله مدينة ودعويني تعود كل حسي محكمة أنا تعود تهلي تينا أو وراء فوق سوق هاي سوق هو كوك العسي مركان هو رسل لي وانا قرنا يا تعود داس نوي ترتا ان وانا حقي كبير هوش مركان هدي على روح ندي شيء وش يا مجتمع هدي على ران دقي سنة يا ما نارك يا ان وراء كاتك مدي هاي تعود دي سنة ووجي هاي وحس يا سنة وكتب ثانية شرين وحلا دلنا يا مقرنا سمعلك لكسر ثانية شرين وفي أب وبكلش العصر يا وقع قبطر عيادي إذا نماني ذات سيدا سان سهل إيفيسي بلاس حوالك تايت بانجيغا إيا ديجيز جاسين تا أكوسور تقرين عيانا صومالي قيمة جو كسور الكرتيف وفي وعاكو استعمال كرتا وذها دوكا إذا فاها الدوني ذي وفي أب كلاسو ذك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا